madaxa waaxda xiriirka dadweynaha ee shirkadda Telesom Abdulwahaab Maax ayaa shaaca ka qaaday in si rasmi ah shirkadda Telesom 12 habeenimo caawa ay joojinayso adeegga isku beddelka lacagaha ee moobilka dhexdiisa ee shirkadda Telesom. Waxa isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa: waxaanu halkan idinku yeernay maanta shirkaddu Telesom iyadoo tix raacaysa war saxaafadeedkii ka soo baxay bangiga dhexe 22-kii bisha 3-aad 2018 ee ka hadlayay in shirkaddu ay joojiso adeeggii 886 ama isku beddelka lacagaha moobilka gudihiisa ee aan anaguna la qaadanay inaanu macaamiisheeda sharafta leh ee waqti kasta iyo xaalad kastaba nala jooga aanu u caddayno in adeeggaasi uu istaagi doono caawa oo ay bishu tahay 26-kii bisha 3-aad 2018 saacaddu markay tahay 12:00 habeennimo saqda dhexe. Insha allahu tacaala dhammaan macaamiisheedu meel kastuu joogaan uu ka istaagi doono, macaamiisheeduna arrinta ogaadaan ayaanu ogeysiinaynaa haddii la haydmo. Midda kale, sida ku cad war saxaafadeedka baanka dhexe in adeega lagu wareejiyo lagu celiyay ciddii awalba ka shaqayn jirtay oo ah sarflayaasha, sidaa awgeed macaamiisheeda waxaanu ogeysiinaynaa in adeegaasi ku wareegay gacanta sarflayaasha, iyaguna ay u sarifi doonaan sarifka labada gacmoodba, cidda kaliya wax sarifaysaana ay tahay iyaga. Annaguna aanu adeega isu beddelka lacagaha qalaad faraha ka qaadnay, macaamiisheeduna meel kastuu joogaan iyo goob kastuu joogaanba waxay la xiriiri doonaan sarflayaasha oo ay ka sarifan doonaan waxay u baahan yihiin si loo dhiirigeliyo shilinka Soomaaliland ee aynu inagu leenahay. Shirkadda Telesom waxay markasta diyaar u tahay inay curiso adeeg kasta oo kor u qaadaya isticmaalka iyo fududeynta shilinka Soomaaliland, iyadoo markasta diyaar u ah inay fuliso go'aamadii xukuumadda ee ku saabsanaa in kor loo qaado, la isticmaalo, la adeegsado, wax lagu kala iibsado shilinka Soomaaliland. Waxaan ballan qaadaynaa adeeg kasta oo arrintaa kor u qaaday inaanu curino, aanu soo kordhino, annagoo garabsanayna cid ka soo shaqadaale. Mista kale Axmed Xasan Awliye, guddoomiyaha sarifleyaasha, ayaa ka hadlay arrintaasi. Waxaan u sheegay in arrintaasi ay xanibtay sarifka lacagaha ee ay ka shaqaysan jireen sarifleyaasha ka howlgala gudaha dalka. Waxaanu shirkadda Telesom ku bogaadiyay go'aankaasi ay qaadatay. Guddoomiyaha sarifleyaasha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: inaanu maanta inagu shirkadaheennii horumarka sameeyey ee ummadda, bulshada, waxqabadka iyo sarifka si loo soo kordhiyey waa shirkad muwaadiniin ah oo mudan in la ixtiraamo, la tixgeliyo, arrimahooga la eego, waxay ku qalday yihiin loo sheego, waxay ku saxsan yihiin lagu taageero iyo shirkadda Telesom, taasoona waa arkinay in ay shaqadayadii la wareegtay qayb ama waxaanu ka shaqaynaynaa muddo ka bacdi falanqayn iyo cabasho ka bacdi shirkadda Telesom waxay naga aqbashay iyadoo na tixgelina socodka iyagii iyo oraahdayadii iyo qayladii naga soo yeedhay in ay joojiso adeeggii 886 ahaa ee isku dhex bedelashadii ama isku dhex sarifkii, taasoo shaqadayada waxyeelo weyn aanu u arkanay. Adeegyo fara badan oo kale oo ay shirkaddu fuliso raalli baanu ku ahayn, waanu soo dhaweynanay, waa mid loo baahan yahay, waa mid aan ugu mahadnaqano waxay noo qabatay iyo waxaanu ka helo iyo sarifka aanu ka helana ma soo koobi karo, halkan kuma dhammayn karo. Waanu ka aqbalay, waad ku mahadsan tihiin waxa aad nagu soo wareejiseen ee aad nooga tanaashusheen, annagana Ilaahay ha nagu asturo. Kuwii dalkooda iyo dadkooda si fiican uga faa'iideeyana Ilaahay ha naga dhigo. Bulshada Soomaaliland waxaan u sheegayaa, berito laga bilaabana shilka si fiican ee saadka ama elektroniga, maadaama ay shirkadii iyo baankii dhexeeya dowladdu isla qaadatay inaanu wixii nooga waajiba aanu dadka ka qaadan doono, aanu sida aanu ugu mucaamilo ku mucaamili doono dadkan intaas aan faraya. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Telefishinka Caalamiga Star, Hargeysa.